Sultanka guud ee beelaha Soomaaliland Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir ayaa soo jeedin siyaasad ahaan la mid ah labada xisb mucaarada ee wadan iyo wiciid. Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir oo hadalka jeediyay munaasabad lagu shaacnay musharaxiin u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada ee deegaanada Soomaaliland ayaa soo jeedin xisbiga kulmiye oo guusha ku gaaray midnimo. Sidaa darteed loo baahan yahay in siyaasad ahaan la mid ah labada xisb mucaarada ee wadan iyo wiciid si buu yiri ay u hantaan guusha doorashada. Sultanku arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa: xijbi baa xijbi kale ka dilaacay, wax la aqbali karo maaha. Anigu waxaan leeyahay dadkiina meesha isu yimid been ay isu sheegine war labada xisbi sidaa mid qodhigdaa inaynu ku dadaalo oo takaliya guusha aa ku gaadhasaan. Laakiin haddaad sida la wadaan weligiina soo bixi maysaan, cid ka midna soo saari kar maysaan. Waayo khilaafku ma fiicna. Khilaafu baa ninka 12 u eeganaynaa Faysal iyo Otari waxay ahayd xisbi keliya. Hadday maanta kala tageen dadday ku kala tageen teeda dadweynaha waxaa waajibkood yahay dadkood maray kala tagayaan inay isu soo celiyaan. Warba waxaa leedahay xisbi baa tartan baan ugalaynaa reer keliya ayaa xisbigeley wadanku eegada kurdiya waa imisa qalbi soo reeruu maaha. Maxay guusha ku gaadhay waa midnimo. Maxay guur ku gaadhaysaa gidifor loo fariiqa waxay ila tahay waa ayaa daro sidii u nidayn lahayn labadii xisbi kana umeeda kaamu waajibaadkeeda qabto. Dhaqaale waxay u baahan yihiin waynu bixin karnaa awoodna waynu ku samayn karnaa. Laakiin inaynu kaleeliyeenno adeer adigu faa'iido na iman adigana faa'iido kuma laha. Wax bilaa faa'iida umaday wadno weligeedba guushu ilowda uma mayso. Laakiin ninta kaliya guushu idinku iman kartaa waxa weeye inaynu dadaashaan oo isku soo celisaan xisbiga. Tirsaq Cabdisalaam, Telefishinka Gobonimo.